xarunta laga bineynayo qasriga cusub ee madaxtooyada Soomaaliland ay yeelan doonto ayaa lagu qabtay munaasabad kooban oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku wareejinayaan bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana madasha ku sugnaa hoggaanka taliska ciidanka militaryga hoggaanka sare ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada sareeyaha gaasnuux Ismaaciil Taani taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay bilowga hore ee dhismaha madaxtooyada taas oo ay hirgeliyeen ciidanka qaranka waxaan agaasimay noo sharaf ah inaan dhismahan anagu xoog saaray dib kasta ha ahaatee kuna faano dhismaha qaranka oo mustaqbalka inaan qayb ka qaadanay anaan ku faano waxaan ka rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland maxamed cali bile ayaa ciidamada militariga Soomaaliland uga mahadceliyey sida xilkasnimada leh ee ay u hirgeliyeen dhismaha hore ee madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo wax weyn ka qaadanaysa dhismaha shaqo ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maalintii la qorsheynayay hadal badan baa iska jiray taloo sida loo oranaya xaggee ka dhacaysaa maxaa lagu falayaa dadka maxaa looga raray maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xiriyaha ciidanka waa hantida intaa leeg oo wax kasta ka dhismayaan oo madaxtooyada ka dhismayso xafiisyada dowladeed ka dhismayaan qaranka u hadhay waxaasina may suuragalay haddaan horta ciidanka qaranku hawsha gacanta ku hayn waayo iyagaa mar difaacayay mar dhisayay mar ilaalinayay mar mujtamaca meesha degan abaabulayay mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddada yar haddaanu ciidan ku hayn waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato 4 kilomitir oo dhinac kasta ah waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta marka laisku daro qofka lugeeya ee gidaarkeeda ku soo wareega waa 4 kilomitir